dhibaatada daraysiga iyo dalbalaarsiga ah ee uu ku hayo mas'uul Cabdishakuur Ciidin dadkii doortay maxaad kala socota? Wax sida noo gala iyo wax sida noo garaaca midda maanu arag. Reernimu nagu hayaa, reernimu nagu hayaa. Maatidii iyo saasaa loo laayay waxaa kuri caruurtii kuu shaqeeya baa laga soo qaaday dumarkii. Shan isaga meesha maa yarna kaa, bara saabna kaa, taliya qeybeedna kaa. Intaa waxaan raaciy adeeraya mushkati baanu nahay. Dowladda waxaan u sheeganaa, madaxtooyada waxaan u sheeganaa in ninkana laga soo gaaro. Waxa ay dalbanayaan waxgaradka iyo waayeelka gobolka Saaxil sida ugu degdega badan inay xukuumadda Soomaalilan uga soo gaadho dalbalaarsiga ah iyo doonista shaqsiga ah ee uu ku hayo mas'uulkani. Waa dan yar iyo dad waayeel ah oo lagu soo duulay lana burburiyey guryahoodii iyada oo la xirxiray dad badan oo ay sheegeen inay 54 qof ka badan yihiin. Waxaa iska soo daba dhacaya falalka dhulboobka ah ee uu ka wado maayirka magaalada Birbira gobolka Saaxil, waxaana aynu ku soo koobi doonaa warbixinteenan. Maayirka magaalada Birbira Mustar Cabdishakuur Ciidin ayaa si shaqsiyana dhulbalaarsi uga wada guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaana uu dadka danyarta ah ugu awood sheeganayaa shaadhka dowladda hoose kuwaasi oo uu burburinayo isagoo aan waxba ka weydiin guryahooda, sida oo kalena uu dhulkooda ka qaadayo. Waxa ay sheegeen inay intii ay dhasheen ilaa iyo hadda dhulkaasi deganaayeen, uuna ka baxsan yahay soonaha uu maayirku maamulo ee magaalada Birbira. Maayirka ayaan geed ugu soo gaban dadkan uu dhulkooda ka qaadayo wax sababana haba yaraatee u sheegin, horena ugala tashan intii aanu samaynin hawlgalka uu ku burburinayo guryahooda. Waxa ay sheegeen in jirdin loo geystay, sida oo kalena la xirxiray 54 qof oo xabsiyada ku jira magaalada Birbira waqtigan xaadirka. Mas'uulka kan oo aan u danaynayn danyarta iyo dadkii doortay ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin iska daba imanaya kuwaasi oo uu si shaqsiyana ugu ballaarsanayo dhul. Warbaahinta xogogaal oo baaritaan badan samaysay ayaa waxa ay soo ogaatay dhul badan oo hore oo uu si shaqsiyana uga qaaday dad inuu dan gaara ku fushanayo oo uu iminka gacantiisa ku jiro. Maayirka magaalada Birbira oo dadka danyarta ah ee duruufaysan u adeegsanaya shaadhka dowladda hoose ayaa waxa uu si la tashi la'aan ah u burburinaya guryahooda, isagoo aan wax digniin iyo la tashi ah markii hore siisiin dadka kani, sida ay sheegeen. Isaga oo u awood sheeganaya si khasabana ku burburinayo hoygooda iyo hantidooda, waxa ay sheegeen markii afraade uu raro inay tahay. Dadkan danyarta ah ee ay duruuftu ka muuqato ayaa waxa ay sheegeen in jirdi loo geystay oo uu u dheer yahay burburinta hoygooda iyo barakicinta waqtigan xaadirka ah ay deriska la yihiin. Duruufaha ay ku jiraan dadka reer Birbira iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ayaan lagu soo koobi karin hal warbixin, waxaana aynu dabagal ku haynaa iyo xogbaaris dheeraad ah maayirka magaalada Birbira oo ah mas'uul la doortay, hase ahaatee ku kacaya falal liddi ku ah dadkii doortay. Danta gaarka ah ee uu mas'uulkani u huwan yahay shaadhka dowladda hoose iyo duruufaha dadka reer Birbira iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena dambe. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.